بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هبين وناكسين صاحبة ذا هودا نقل السعودة وكسو رواد برنامج كعوي سنمو عاو يدرجر وأفر يلباتن كبشة سدحات سنة كنا والبكن يكو يلباتن همين أربعة بحي سو خمسين سو قريسو برنامج كسمت هيرا يافو ضي سيقو ضبطت كم غلي الدونتان وحكم دا ووبا ناقمات إن مرتاي وقاتو الشيس نوليد وقيمة برن آدي آدبا وزير عبد الشيجان وزير كهرية أمن جدوب اللان ومانت الوسود ويه بلد حاوة قول لباب بلود كهر دقال كوئ كايي فرين كستا كهر ما ليسا صدح برناني دا يقبني مدا جمهوري دو وامدان لاقبال كريم خلاف كهو قامياش الصوماليو وولي تاقن يدولاد الصوماليو ودقنين أدق ودي ليدن شرياش الدلال كششاية تلال كحانون كوفيد وكسعود دقموي كقبل كبنادر هشيز لقا قاري علاد بيلاد قبل كقل قدود هاي مقالك سواء مقالكي ننشك كميرنا بصديق نتولى سويتكي وارسقارا انتو كوقبتي كهارفي مجاج اللي استهى عانكا فرحان دريع محاد كلاس عطا ورئيسي اياد مغلي دونتان صمتيل وروينا يلا وداقي سا شعب كيادا سياسي عبد الرحمن دوريو سومالي لانكو ايدايد دقال بيلاد كتشرة ديغان كشيدان ايو وغدريه قبل كالسناك qodobka taas iyo kuwa kale oo dooraya degaysiil ku maqli doontaan barnaamijka caawidin ka imaanaya studiyaha Delcher ee garoway magacaygu waa Cabdi Xakiin Xuseen Xasan dhuludug galmudug dowlad deegaanka Soomaalida xeebaha Yemen iyo Cumaan Soomaaliland gobolka Gedo iyo idaacadahan bahwadaagta nahayad naga la socotaan baraha bulshada ee Facebook iyo YouTube ayaa naga dhigaysanaysan u diyaar garoba caawa iyo Delcher shirkada caalamiga ee Samtel waxa ay markasta ku haysa adeegyo casri ah internet xawaare soo aad u sareeyo iyo hadal qiimo jaban adeega internetka garaac 102 kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay sida maalinle ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga ku shubo 25 senti oo hel 500 MB oo internet ah kuna hadal 24 saac si bilaash ah ku shubo 100 senti oo hel 2 GB oo internet ah kuna hadal 24 saac si bilaash ah ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Aan ku bilaabaynaa siyaal qodobka ugu horeeya barnaamijka sida hordhici baad ku maqleysiin Cabdirashiidjan wasiirka hore ee amniga Jubaland ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Balad Xaawe ee gobolka Gedo halkaas oo ay kaga hortageen masuuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya iyo masuuliyiinta gobolka Gedo oo soo dhaweyn u sameeyay dadka halkaa ku soo dhaweeyay wasiirka hore ee amniga Jubaland oo maanta madaxweynaha Jubaland xilka ka qaaday ayaa waxa kamid ah Cabdiraxmaan Al-Cadaala wasiirka xogeenka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Gedo waftiga ayaa caawa u hoyeenaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo oo la filayo inay bari ka anbabaxaan intii aysan ka soo anbabixin magaalada Balad Xaawe ee gobolka Gedo soo dhaweynta ayay halkaasii hadal ka jeediyeen gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulagareed wasiirka xogeenka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Al-Cadaala iyo sidoo kale wasiir Janan ayaa halka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulagareed ayaa hadalka ku hormaray gaar ahaan wasiir jaran
oo ah wasiirka amniga ee Jubaland iyo xisadii jirtay sidii loo xalin lahaa labadaas dalal oo la isku qabay waxay keeneen in iyadu oo la wada jiro wasiir janan iyo maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha amniga halkan la wada joogo loo wada joogo in la wada shaqeeyo midnimana la muujiyo waxaan rabnaa inaan idiin sheegno go-aanka uu qaatay wasiir cabdirashiid janan ee halkan uu ku joogo waa hiil qaran oo taariikhi ah oo ku soo aaday maalintii mudnaa waxaa wadaa dhahaba ka garay taariikhda soomaaliyeed dowladda soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeedna waxay u hayaan abaalkaas iyo mudnaanta ay leedahay talaabada uu qaatay waa mid ka farxin doonta qof kasta oo jecel sharafka iyo midnimada iyo quwadda qaranka soomaaliyeed waxay kaloo tahay tallaabo ka nixinaysa cid kasta oo aan jeclayn sharafka oo aan jeclayn midnimada oo aan jeclayn in soomaaliya ay sharaf lahaato ugu dambayntii waxaan halkan kala hadlayaa cid kasta oo ku hawlan wax wax u dhibaya qarannimada soomaaliyeed waxaan leenahay maanta tusaale wanaagsan ayaad haysataan waxaan leenahay cid kasta oo isku dayaysa inay dadka soomaaliyeed kala dhantaasho ogaada dunta dadka soomaaliyeed waa ka fogtaa intaad u malaysaan waana isaga dhow yihiin intaad u malaysaan waana isaga tanaasul og yihiin intaad u malaysaan ma noqon karaan dad ajnabi uu dalkooda u adeegsado mana noqon karaan kuwo sharaftooda ku xadgudba sidaas daraaddeed wasiir waxaan ku soo gaarsiinaynaa adigana tahniyaddaas iyo hambalyadaas waa kuwa mahad celinaynaa waa ku soo dhoweynaynaa intaan wasiir cabdiraxmaan dheera inoo soo gabangabayn waxaan jeclahay wasiirka in carabkiisa aad uga maqashaan kelimadaha wanaagsan ee uu idiin wado iyo sababta uu halkan u yimid inta badan wasiir alcadaala hadalkii gabagabeeyey oo wax badan ku soo hadlay allah barakeeyo waa u mahad celinayaa xaqiiqiyan cid kasta oo arrintan dadaal ka geysatay oo dowladda federaalka ee ugu horeyso iyo shacabka soomaaliyeed ee gobolkan ku nool ama dhammaan gudaha soomaaliya ku nool oo wanaagga iyo samaanta jecel waxaan rabaa inaan rebada xaawo iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed ugu sheego go-aankan aan qaatay asliyan wuxuu kow ku salaysan yahay in shacabkayga soomaaliyeed oo saddex arrimood in iskugu darmatay oo ilaahay laga magangalo oo ay kow tahay abaar xanuun iyo cudur inaan u naxno oo xaqiiqiyan aan u qaadanno wax kasta oo qaraaraa oo aanna qaadan karin aan u laqno wax kasta oo aanna ku faraxsanayna isku gelino aan qaadanno inaan ku faraxsanaano say shacabkaygu u faraxsanaadaan siday maanta ugu faraxsan yihiin oo indhahayay ka muuqato biidnillaahi tacaala waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo ma maqli doontaan mana arki doontaan mana dhici doonto insha allahu colaadii gobolkan gedo ka jirtay oo u dhexaysay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland faylkaas waan soo xirnay waana dhammaaday waxaan ugu talagalnay inaan gudaha ummadda soomaaliyeed ugu helino gaar ahaan ummadda gobolka degana ugu helino sababtoo ah soomaaliya dad gudbaysan muddo badan qarannimo iyo burbur ku jiray ay dhacday in dowladdiisuna ay tahay hadda mid urdun ah oo tilaabo qaad ah oo u baahan in la wanaageeda iyo horumarkeeda laga shaqeeyo ummadda soomaaliyeedna inta badan ay noqdeen oo madaxda dalka ama shariifka socda aad arkayseen inay dhacday in qofna qof isugu tanaasulin waxaan go-aansaday marka aniga shaksiyan qaybta aan dhibka ummadda soomaaliyeed ama siyaasadda ama wacyiga dilaan looga ahaa inaan ka qaado waxaana qaadanaynaa insha araxmaan shacabkayga waa shacab nabadeed gabar ahaana gobolkan dadka ku nool waa shacab reer Jubbaland xilli weli uu taagan yahay khilaafka hoggaamiyaasha Soomaaliya ayna ku wada sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyagoo aan kulamo rasmi ah yeelan una kala qaybsan laba dhinac ayaa waxaa dhawaanahanba soo baxayay fariimo kulul oo ka imaanayay danjirayaasha wadamada shisheeye waxaa u dambeeyay war ka soo baxay qaramada midoobay maanta kaas oo ay ku sheegeen in aysan taageeri doonin dhinac gaar ah aysan aqbali doonin haddaba arrintaasi ayaa waxaa si kulul uga jawaabtay xukuumadda Soomaaliya wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube oo shir jaraa'id qabtay ayaa ku eedeeyay danjiriyaasha shisheeye in ay ku xadgudbeen madax banaanida Soomaaliya waa sida uu hadalka u dhigay waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed halkan aan kula wadaago fariin aan u dirayno wadamada caalamka danjiriyaasha dowladaha caalamka ee jooga dalka
waxa jira dan jirayaal mararka qaar qora oo dira oo u soo dira dawladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed fariin aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga iyo ixtiraamka madax bannaanida dalalka. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa jamhuuriyad madax bannaan. Madaxbannaanideeduna ay tahay mid buuxda oo sovereign state ah. Arrimaheeda guduhuna ay yihiin lama taabtaan lamana farageliyaan. Sida ay xuquuq leeyihiin dhammaan wadamada madaxa bannaan ayay Soomaaliyana u leedahay xuquuq madax bannaan. Soomaaliya cidna doorashadeeda ma farageliso, Twitterna uma qorto. Sidaasoo kale wadamada saaxiibka waxaan ka filaynaa inay ilaaliyaan madax bannaanida iyo wadajirka bulshada caalamka. Waxaan rabaa inaan runtii fariin adag halkan aan uga diro Soomaaliya iyo wadamada caalamka waxa ka dhexeeya isfaham iyo xidhiir wanaagsan. Waxaa kaloo aad ugu mahadcelinaya wadamada wax badan la soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, mana ilowsanin abaalka ayna ugu leeyihiin dowladahaas. Iyadoo abaalkaasi jiro, haddana dowlad ahaan waxa aanu ku adagnahay ilaalinta madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aanu mas-uul ka nahay. Fariin kasta waa ka hor imanaysa madax bannaanida iyo gobonimada jamhuuriyaddu waa mid aan la aqbali karin. Intaan waxaan rabaa fariinta inaan u diro in laga digtoonaado oo ay tahay red lines ama khad axmara ama khad cas ku xadgudubka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dunidu waxay ku wada nooshahay isfaham, istixgelin iyo is-ixtiraam, sida ay dhigayaan dhammaan shuruucda caalamiga. Dal ka soo gudbi kara oo dal kale faragelin kara arrimihiisa gudahana ma jirto. Waa mahadsantiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa bulshada Soomaaliyeedna aan u sheegayaa shirkii madasha wadatashiga qaranku si fiican buu u socdaa. Waanu sii soconayaa. Waxaanan rajaynaynaa inay ka soo baxaan go'aamo xaldheel gal ah oo inoo hoggaamiya doorasho hufan oo nabad ah oo xor ah oo qurux badan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Tallaalka xanuunka COVID-19 ayaa ka socda degmooyinka gobolka Banaadir iyadoo maanta la gaarsiiyey isbitaalka Martini. Warbixintan waxaa ka soo jeedinaya magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Waaberi oo darsi uga soo warama halkaas. Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxaa la gaarsiiyey tallaalka loogu hortagayo COVID-19 kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka tallaalkaasi ay gaarsiiyeen isbitaalka. Munaasabadani lagu daafurayay waxaa ku sugnaa tallaalka koortaga COVID-19 taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ku xigeenkiisa agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina Dr. Hashim Maxamed Faarax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabada daafurka tallaalka COVID-19 lagu casuumay. Ugu horreyn goobta waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina Dr. Hashim Maxamed Faarax oo sheegay in uu ku faraxsan yahay isla markaana si diirna u soo dhaweynayo in tallaalka koortaga COVID-19 la soo gaarsiiyo isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Maanta saa u jeediin waxaa daafurnay qaybta koowaad ama phase 1 oo tallaalka COVID-19. Meeshaana waxaa rabaa mahadcelin inaan ugu celiyo wasaaradda caafimaadka. Tallaalkan horta dadka ugu horeysa ku bilaabayna waxaa waaye shaqaalaha caafimaadka oo frontlineka joogaan oo ugu nugul inay cudurka ku dhacaan. Ayaga haddaan la tallaalin waxa waaye waa faafidaa sii badanayso. Ujeedka lagu leeyahayna waxa waaye in qofkii asagana isdifaaco qofka kalena waxa waaye cudurka gaarsiin. Markii shaqaalaha caafimaadka laga soo tago waxaa ku xigo macalimiinta oo iskoolka joogaan oo kale oo caruurtani ubadkeen waxbaraan. Waxaa kale ku xigo ciidanka oo ilaalada booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo ku-xigeenkiisa ayaa qaatay tallaalka ka hortaga COVID-19. Taliye Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in bulshada Soomaaliyeed ay qaataan tallaalka loogu hortagayo COVID-19 oo maalmihii ugu dambeeyey dad badan oo Muqdisho ku sugan ay u geeriyoonayeen. Waxa aanu ka daafurnay isbitaalka Madiina oo u khidmeeya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka booliiska tallaalkii COVID-19 oo soo gaaray dalkeena dhowaan qaybta ay ku lahaayeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyagu ka mid ahaa ama ka mid ah dadka
loogu horumarinayo oo ku xigaya caafimaadka iyo buliiska iyo muxaaha wariyayaasha iyo muxaaha meediya dadka shaqeeya oo iyagu ah dadka intaa mataqaanaa la rabo in loo horumariyo si aanu ugu daahfurno oo aanu saraakiisheenna hoggaanka guud ee ciidanka buliiska Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe taliyay taliy xigeenka iyo agaasimaha caafimaadka iyo saraakiisha hoggaamada aanu maanta u bilownay inaanu anna ku qaadanno tallaalka si aanu waqti u siino ciidanka intiisa kale oo muxuu ahaa intii ay ka gaari karaan. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka buliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ka hadlay dhaca maalmihii ugu dambeeyey bulshada Soomaaliyeed loogu geysanayay caasimadda, isagoona sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono islamarkaana ay ku raajoogaan kooxaha dhaca ka geysanaya degmooyinka gobolka Banaadir. Oo ayaamahan ay naga soo gaarayaan ama aanu ku aragnay dad muxuu ahaa habeenkii iyo maalintii gobolka mudug. Guddi muayyan ah labo in ciidanka isku dhafka ah si wada jir ah loo hawlgeliyo si ay uga shaqeeyaan nabadeynta shacabka, waxaana loo xil saaray maamulka gobolka mudug oo labada dhinac. Saddex in saddexdii nin ee ku dhimatay burraas laga bixiyo mag buuxda laguna bixiyo muddo 3 bilood ah, qiimaheeduna uu yahay $300 hashiiba. Duugtii iyo qoryihiina waxaa looga ballamay in lagu bixiyo muddo 10 cisho gudaheed ah. Afar damaanadda iyo dabagalka waxaa qaadaya madaxda maamulada gobolka mudug oo labada dhinacba ah. Shan arintii dadkii ku dhintay magaalada dhexdeeda waxaa looga ballamay in laga wada hadlo 4-ta bisha 4-aad 2021 si loo soo afjaro. Lix ciddii hadda kadib geysata dil ama dhac waxaa lagu heshiiyey in ciidanka federaalku soo qabtaan si dembigiisa loogu qaado. Runtii farxad weyn bay noo tahay labada shir ee isnaga joogtay ee shirkii koowaad lagu qabtay magaalada Gaalkacyo madaxtooyada Puntland oo loogu wada hadlayay dhacdadii ka dhacday Buqraas. Shirkii labaadna maanta lagu qabtay Hotel 5 Star inay ku soo gabagabowday sida uu akhriyay Xabiib. Aad iyo aad baan odayaasha kaga mahadcelinaynaa waqti ay geliyeen nabadda iyo juhdiga ka maamul ahaana. Waxaan qiraynaa in qodobada halkaa laga meeriyey lagu heshiiyey maamulkana goobjoog u ahaa qalqaalada iyo gogosha la isugu imaanayay maamulku uu daba taagnaa dhammaan qodobada halkaa lagu xusana sida ay yihiin maanta in lagu heshiiyey 24-ka bisha 3-aad 2022. Sidaas waxaan leenahay odayaasha mar hore iyo ilaa iyo haddaba kasoo shaqeynaya nabadda waqtiga gelshay odayaal, jazaakumullaahu khayr. Waxaan idinka codsanaynaa mar kale iyo mar kale dadka muslimka ah ee macna darada dhiiggiisa lagu daadinayo sida u hortaagantiina u dhabar adeegtaan. Ilaahayna waxaan kaga baryayna ilaahayna in ku garab galo annaga maamul ahaana sida doorka hadda goglahan iyo joojinta iyo tagista goobihii dhibaatadu ka dhacday aan kaga shaqeynayna insha Allah tacala. Gaalkacyo iyo gobolka mudug waa hal mid. Waxaan hore u jirin muddadii la soo dhaafay
in dad labada dhinac ku kala dhintay mag boqol la kala qaato oo lagu heshiyo maanta kowda ilaahay goob jooga nooga dhigay baan ugu mahadcelinaynaa waxaan rajaynaynaa inay qisaasna gaarto oo ay ku koobnaato qofka falka geystay waxaan rajaynaynaa wiilka hashiisa doonan la oo jidka ka soo noqonaya inuu gudbo oo ka soo kaxaysto meesha uu doono waxaan rajaynaynaa ninka abaartu ay ku hayso meel aan doog lahayn oo cabsida u fadhiya meel ee doog ka jiro inuu soo daaqo waxaan rajaynaynaa wanaaggii iyo walaalnimadii dadkaani lahaan jireen oo annagu aanu soo gaaro ku caqlisannay oo isdhexgalka iyo iskaalmaysiga iyo waxwadacunka iyo sharafka ahay dadku si anaga ay u wanaagsanaayeen ilaahay inuu soo celiyo oo maanta arrintan ay u noqoto furo fiican waxaan u ducaynayaa ilaahayna aan khayr badan uga baryayaa dadkii arrintan ka soo shaqeeyey oo odayaasha ahaa iyo raggii madaxda ahaa oo ka soo shaqeeyey oo raggii ay ku jireen jeneraal Gorod iyo jeneraal Cabdi Qaybdiid iyo niman reer Galmudug oo aad iyo aad u qiimo badan oo arrintan dhagax dhig u ah xilligay mas'uuliyadda hayeen iyo Allah u naxariiste tumay oo ambaasadorka nabadda ahaa aad baan ugu mahadcelinaynaa Ilaahay sawaab khayr la siiyo waxaan naga go'an anaga oo aan ballan qaadayna anigoo ku hadlaya labada maamulba afkooda iyo dawladda Puntland iyo Galmudug madaxdooda sare iyo maamulkoodaba in aan idin kala shaqeyno nabadda Heshiis ayaa laga gaaray colaad beeleed ka jiray gobolka Galgaduud gaar ahaan deegaanka hoos yimaada Xiraale gudoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale xubnaha ka socda maamulka Galmudug ayaa halkaa ka hadlay qabaayilada ee reer direed iyo reer cayrna isugu yimaadeen wixii la isugu yimid waa laga heshiiyay waa aan heshiinay raalli baan isu noqonay gacnahan isqabsanay dhexdayada wixii ku laaban anaga ay noo yaaliin waxbana kuma laabno heshiis baa noo dhamaaday wargamaynimadiisa waxa ka hadlo odaga iga horeeyay labada beelood oo meesha direed iyo meesha cayr awl dad darisay ahaayeen oo ehela oo si wax walba ka dhahayaan hoogaa tuun yar baa kala galay tuunkiina waa la isaga yimid waa laga walaalwabay waa laga tiide maalmaha soo marnay oo la isku soo jiijiiday oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu noo suurtageliyay ugu dambeeyay inaan heerka soo gaarnay aan maanta aan joogno waan ku faraxsanahay runtii dadkan oo aan xumaato hore iyo dhibaato hore ka wada dhaxeynin ceelkaas isqabadkii ka yimid iyo dhismihiisi iyo qodistiisi in maanta si fiican oo wanaagsan lagu soo gabangabeeyay lagu heshiiyay insha Allah ceelku waa horumar waa development iyo maaratay dadka tanmiyada iyo hor kacu ka qayb qaata oo qayb ka yahay ceelal badan loo baahan yahay hal ceel kaliya looma baahna wadanka dhana waraaba waa dad darisa waa dad waligood wada noola waa dad waligood wada noola doona ilaa inta qiyaamuhu dhacayo ceel iyo baraag iyo si kale oo la isugu qabsaday dadku kala tagaya maahan waxaan soo jeedinayaa in walaaltinimada iyo darisnimada la ilaaliyo culimadeennana ay qaybta ugu weyn ka qaataan odayaasha dhaqanku annagana ka mas'uuliyad ahaan waan kala shaqaynaynaa waanan ku garab istaagaynaa haddii rabiidmo isdhexgal middaan hadda ka badan galabta ay taagantahana waan ka shaqayn doonaa dadka deegaankan inay isdhexgalaan oo walaaltinimaan oo soo ceshadaan wixii hore maanta waxaan ku guuleysanay in la fasaxo ceelkii waxaana Ilaahay mahadiis ah in galabta labadii beelood ee dir iyo cayr ee go'aan ku gaareen in ceelkii la fasaxo ceelkiina wuxuu diyaar u yahay in la qodo waxaana rajaynaynaa ceelkaas inuu anfaco ummado dhan inta u dhow amba dhammaan eriyadan dadka degan wuxuu u noqon doonaa wax khayr qaba waa dareemi karnaa biyo la'aanta ka jirta goboladan dhexe waa wax lagu diirsado in ceelkii maanta la fasaxo ay ka faa'iideystaan dunyada halkan joogta iyo dadkoo dhan marka waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo in ceelasha soo socday dadku qodo doonaan ay weydiistaan permission wasaaradda arrimaha gudaha annaga diyaar u ah meel walba u baahan ceel in loo fasaxo wax dhulkan aad aragtay ee Galmudug waxaa mas'uul ka ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo dawladda Galmudug
waxaan diyaar u nahay inaan service idiin sameyno, waxaan diyaar u nahay inaan la qabano wax walbo diyaar u tihiin. Baraagahan maalmahan soo laabtay ee dhibaatada leh ee aada mooda reer Galmudug inay aada ugu dhiban yihiin, waxaan rabnaa inaan sharciyo adagna horey waa uga soo saarnay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxay diyaar in la tahay inay permissionkiina siiso aada ku qodan lahaydeen ceelasha iyo baraagaha, laakiin ma aha in aada iska horkeentaan dadka qabaa'iladaah, walaalaha, ehelkaah, qaraabadaha isag degan. Maantana waxaan u rajaynaynaa insha allah deegaankan, ceelkan inuu noqdo mid lagu barwaaqoobo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dadka quluubtooda inuu walaaltinimadii ehel qaybihii dhexe ee barnaamijka caweysnimo ee caawi dalshir ayaanu ku jirnaayee dhegaystayaal. Majaajilaystaha caanka ah Farxaan Diraac, dadka Soomaaliyeedna ay u garan og yihiin Basadiir, ayaa waraysi uu siiyey reediyo dalshir kaga hadlay waxyaabaha uu dadka kaga qosliyo. Xaawe Axmed Maxamed ayuu u waramay. Waa dhowaha inaad idhaahad baa umahadsantihiin guud ahaan bahda dalshir, waana mahadcelinaya runtii, waana ku faraxsanahay kolle inaanu maanta halkan ku sheekaysanayno oo ku shaakarsanayna insha allah. Aad baa umahadsan tahay. Magaca Basadiir markaan soo hadal qaado oo aan idhi, waxaan u malaynayaa dad badan kuma cusba, oo waxaa laga yaabaa dad badan oo adiga arka ku cusub yahay buu magacan mar hore ma gaaray. Marka intaynan u gudbin magacan iyo sababta wareysigeena, horta Farxaan waa kuma Farxaan? Horta siduu horeyba u sheegay, Farxaan waa ninkaas kolle hadda hortaada fadhiya Soomaaliga, haddii la ku run yahay in badan dadka wajigiisa ka qarinayay. Dee waxaan u malaynayaa maanta waa badidi doonaan dadku iyo bahalnimada idan ka qarinayay, oo waxaan ka dhexalli jirin in la yiraahdo Basadiir. Marka maanta arig baa leef u hadlaya, waana ninkaas ninkaliya Farxaan. Dadba Farxaan markuu ku horeysay ku arkaan waxay leeyihiin, oo anagu waxaan moodayna Farxaan inuu bidaar leeyahay xaqiiqti mahan. Waa suuragal dadan inay saas yiraahdaan, laakiin weli ma hayo kolle gabarti jaabisa in waxaan timo yihiin iyo in buraka yihiin meesha saaran. Taas xaqiijin bay u baahan tahay. Aad baa umahadsan tahay Farxaan. Waxaan rabaa inta badan waxaad caan ku tahay oo aad bulshada la wadaagtaa Filimaan Madadaale ah, oo aad soo turjuntay oo qurux badan, oo dabcan aad loo xiiseeyo, dadka xiiseeyaanaan xitaa anigu ka mid ahay. Marka bal fikirkaasi waxa uu ka yimid inaad filimaan? Fikirkaasi horta wuxuu ka yimid isku day un. Marka dee qofka bini'aadamka u baahan yahay inuu maaragtaa wixii ku jira bulshada usoo gudbiyo, dabcan wuxuu raadinayaa fursado uu maaragtaa ku suuragelin karo inuu banaanka usoo saaro. Marka dee taasi waxay ahayd kolley fursad u baahnayd in laga faa'iidaysto waqtigeedna timid, aan ugu talagalay in bulshada aan ugu soo gudbiyo kolley maaragtaa barnaamijkana aan ugu bedelo dhaqankii Soomaaliga, aan ugu bedelo maaragtaa suugaantii iyo gabayadii iyo mahmahayhii. Anuu nin reer miyiyaan ahay oo xoolo dhaqata ah, marka waxaa laga yaabaa hadallo badan oo dadkiinaan magaalada inaan garanayn oo Soomaaligeenni ah inuu jiro. Marka hadalladaas baan soo gudbin jiray oo ku soo dari jiray si maaragtaa ay uga faa'iidaystaan dhalinyaradu, maaragtaa dadka kale oo xitaa waayeelka ku jira oo waa hore qurbaha aaday, oo runtii markay daawadaan falcelintooda qayb ka mid a markaad akhridin ku dhahaya kelmaddaas, oo kelmadda waxa ay ugu dambaysay waagii maaragtaa 1990-yadii aan dalka tagay. Marka qofkaasi waxaa dareemaysaa inuu ku faraxsan yahay inuu maqlo kelmad uu xilligaas yacni saameyn ku lahayd oo aad u isticmaali jiray, laakiin ay kala baadiyoobeen. Dabcan wadan qurba abu galay subax walba bujuba jaal lagaga hadlayo oo ingiriisi balaayo lagaga hadlayo, anuu luqada aan ku hadlo maba kusoo daro xitaa hal kelmada oo lahjada oo maaragtaa luqada aan dhehe oo qolo kala leedahay kuma soo daro. Waaye marka waxaa tiri wax igu jiro ahaa, aan rabay inaan bulshada usoo gudbiyo fekera nin waxaad soo turjuntaa majaajilaystaha oo Basadiir la dhaho aad u bixisaba magacan maadaa doortay hadda inshaallah. Magaca sidaan horey wareysigii BBC aan u bixiyay aan ku sheegay iyo wareysiyadii kale, magaca Basadiir aan u bixiyay ninkan. Way magaciisa caadiga ah maxaa la dhahaa? Magaciisa caadiga ah King Boos baa la yiraahdaa. Way maxaad ku dooratay marka isaga filmaantis inaad soo qaadatid? Waxaan u malaynayaa adiguba haddaa bedelkayga raadinaysid inaad wax soo gudbisid oo muuqaalada aad cod saartid,
waxa dooran lahayd isaga haduu ka soo horbixi lahaa cidna baad dhaaftay sababtu waxa weeyo waa nin yar oo hadii Ilaahay ku ruuxay aad u fudfudud oo maaragta actionkiisu aad khatar u yahay oo maaragta canaanta iyo hadalada kulul runtii ay isku soo baxayaan mararka qaar waxay u qabaan dadku in ninka hadlayahay oo isaga yahay marka hadalka maaragta marka la dul saaro runtii Soomaaliga deenkaasi aad buu u soo baxayaa ee way yahay in marka hadalka uu ninkan ku hadlaayo waxaan ku doortay kaliya de wax kale ma aha waxaan ku doortay yaani action kaas iyo waxyaabahaas badan iyo xoga meel aan isaga ignahayo waa naga jecelnaanaya soo marka xagaas ku doortay haa aad iyo ee way yahay waxaan rabaa marka hadalkan uu ku hadlayo qaab noocyad ula jaan qaada ama miyad soo turjunta oo luqadda uu ka hadlayo fahmaysaa mise hab kale aad in maaragta horta luqadda ku hadlaya hadii si toos ah loo turjumo waxaan cidda may daawateen marka waxa la rabaa in dhaqankiisa dhan la wareejiyo oo xitaa riwaayadaha qayb meesha uu watay inta laga jeheeyo meel kale loo dhigo baad qurxiso oo la qurxiyo marka taasa qaabkaasan yani sameeyaa si bulshada u soo jiidato oo wixii wax qurux badan ay u noqdaan oo dadkii maaragta laakiin hadii aan ku talagalo inaan hadalku yiri bedelo de wax macnaa noqon mayso waa kidka guro qanjo u gurway marka waa inuu hadalkiisii oo aan bedelay kariye cidna xiisa uba yeelayso waan xiisa geliyaa barnaamijyo waxaan u bedelaa waxaanba inay Soomaali yihiin ba dabcan hadda waxa laga yaabaa markaan leeyahay riwaayada aan leeyahay gabadhu majalbaha ku socotaa oo kale oo maaragta aan ka matalayo nin maaragta xaaskiisii hawlaha kale maaragta wax si noqdeen oo amaanad xajin weyn marka barnaamijka laftirkiisa waxaan ugu talagalay wuxuu ahaa isagu gabar yar oo iskoolka diiday buu ahaa haye dadkanaan gabar yar oo iskoolka diiday daawan mayaane waa inaan hawl kale ka dhigo marka marka barnaamijka sidaasan u bedelay sidaas anoo u bedelay ba haddana hadalkii laga dareemayna waxa mooda waxaan inay isleeyihiin marka qaar marka waxa la oran karaa ninkaani wadadii uu ku socday in laga wareejiyo ka wanaagsan ba marka farxaanu waxaan rabaa in waxa arkisaa aad soo dejinta in haween isaga riwaayad la dhigay isaga ina ma kale marka in dadkan hadlayo ee matiin ba jira kula turjuma ee codkan mise waa adiga uu marka cod daaranaya su'aashaas marka ina ka jawaab mar waay hay'ad ma maasantay marka waxa raba magacyada oo kale waxa ku dooratay kabdhigii magacyada bixisay wiilasha waxaan ku doortay hada magacyadaasi horta magacyo iska balbalaarka weeye idil iyo asr idil iyo asr magacyo iska balbalaarka weeye waxaan ku doortay in maaragta ay isku soo baxayaan iyaga iyo islaamahaas marka magaca waa balaaran weeye magac xogaasi u balaaran weeye hada reer Soomaaliland waxay ii sheegeen islaanta buuran ba suuqa markay maraysa in loo yaqaano xogaaladan asr ama idil loo yaqaano haa khaatiban ka taaganahay bay yiraahdeen magacaas oo marka markii si loo fiiriyana maaragta muuqaaladaani saameyn weyn bay ku yeesheen baraha bulshada marka waa sidaas waxa jira kuwa farxaan dirac loo bixiyo midba sadiir loo bixiyo dadkii magacyadoodii waa laga wada bedelay aad iyo aad waxaan rabaa marka ninkan sadiir isaga laftukiisa wax aqoon mas'uuliyadin horta markay hore mise sadiir aqoon waa isku leenahay waa nin inta qof dhalinyaraa wanaagsan yahay wanaagsan runtii active oo wax walba maaragta socodsiin kara xaalad kastana og marka waa runtii waa nin aad u active oo xitaa aan dhanka siyaasadda ka marnayn oo maaragta iska galaan gal badan oo iska farxaana weeye filimaantis markii aad bilowday inaad durjuntid miyaad isbaratayn mise horaad soo xirnaydaan way horey ismaanaan aqoono hadee shaqo iskumaanaan lahayn oo isku wadarmaan ahay marka dantaas u kaay keentay filimaanta ma qoray qaladaas isku kaay keenay sabuu arkay sabuu waxa jira nin dhalinyaro oo magacayga aan ugu magac daray farxaan diraac la yiraahdo oo runtii muqaalada uu ku jiro ayba jecel yihiin dadku oo isaga inta badan lakadku oo lagu taagay waa qalad baa laga dhigay haa ninkaas dhalinyarada ba ila soo hadlay wuxuuna ii sheegay ninkan lambarkiisa inuu hayo kadib sidaasaan kula hadlay waxaanan ku irinay muqaaladan inaad maaragta bulshada Soomaaliyeed aan afkoodi ku bedelan doonaya marka inaad maaragta ii fasaxdid baan rabaa waa okay buu yiri waxba kama qabo marka waa okay hamer haa sidaas oo la sameeyo
marka waxaan rabaa bulshada farxaan oo filimaanta marka keentay dabcan aad baa loogu xiran yahay oo qof walba oo aad aragtid wuxuu daawanayaa filimkaas waana filmaan lala dhacay marka say u arkaan bulshada falceliska runtii horta bulshadu aad iyo aad ba uga falceliyaan ma oran karo waxaa jira dad dhibsaday sababtu waxa weeye weli maan arkin. Assalamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faisal Arshinuur, waxaana ahay madaxa marketing gobolka Nugaal ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaan halkan bulsho weynta ku dhaqan deegaanada hoos tagto degmada Garowe dhammaan iyo gobolka Nugaalba waxaan ku wargelinaynaa inaan soo kordhinay adeegii xawaaraha lahaa internetka 4G iyo 3G kaasoo ah fiber optic diira. Waxaan ku soo kordhinay internetka sida myfayada iyo 4G-yada iyo 3G-yadaba iyo hadalkii awlba qiimo jaban ahaa session 28 xirmaayo hadalkuna free yahay xirmada internetka ku heli sid 0.5 oo contactsity oo saguna hadal iyo isku jira internet free ah. Sidoo kale waxaa aad iyo aad hadda u soo kordhinay internetadii guryaha iyo kii xafiisyada waaweyn iyo dowladaha kaasoo ah internetka fiber optica oo dirka. Aad iyo aad baan inaan ka mahadcelinayaa dhammaan radio Deljir iyo asxaabta kaleba. Sidoo kale macaamiisha waxaa ugu hambalyeynaynaa in shirkadu idaa fudhay adeega ah saamiga shirkadda oo laga qaybgalayo sheerarka oo ugu yaryahay 2,300 uguna badan yahay $115,000. Waxaan rajaynayaa inaan bulsho weynta noqoto shirkada Somtel noqoto shirkad dhammaan mulkiyadeeda iyo mulkiyadeeda ay leeyihiin bulsho weynta ummadda Soomaaliyeed. Siyaasi Cabdiraxmaan Dhoore ayaa ku eedeeyay Soomaaliland dagaal beeleed ka jira shidan iyo waqdariyo gobolka Sanaag in ay dabada ka riixayaan oo ay dadka isku dirayaan. Hadalkiisi ayaa sida tan ahaa: bismillaahi raxmaan raxiim, maanta waxaan jecelahay halkan inaan ka yara bayaamiyo shaqaaqadii ka dhacday maalintii dhaweyto deegaanka shidan ee xeebta waqdariya, shaqaaqadaasoo sababtay dhimasho aad u fara badan oo la odhan karo waa genocide, iyo aftuub loo geystay dad deegaanka ah oo deegaankoodii iyo xoolahoodii dhaqanaya. Shidan waxay ku taallaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Laasqoray ayaa xukunta. Waa deegaan dadkii lahaa degan yahay muddana ay ku noolaayeen deegaankaas. Waxaa muddooyinkii dambe soo baxayay sanadihii ugu dambeeyey markuu xilka qabtay Muuse Bixiga Hargeysa in hunguri galay, dowlado shisheeye iyo shirkado shisheeyena ay dabada ka riixayaan siday dadka walaalahaayeen ee muddada boqolaalka sano halka ugu wada noolaayeen. Wax wada lahaanshiyaha iyo deegaanka sida loo kala leeyahayna ay caddayd inay hadda dad dabada laga soo riixay la doonayo in lagu abuuro dad cusub deegaanka shidan, iyadoo ay ka dambeyso macdan iyo dahab meesha lagu sheegay. Qoyska madaxtooyada Hargeysana shirkadahaas ay dabada ka soo riixayaan dhowr goor oo horena arrinkaa looga wada hadlay dadka deegaanka leh iyo dadka hadda doonaya inay sheegtaan. Loogu garnaqay dacwadahooda la dhageystay, ceerigaaba laisla tegay, muddo la fadhiyey, la ogaaday cidda meesha iska leh. Markii dambena arrintii hadda la rabo in la jahwareeriyo oo la rabo dadka walaalaha ee isdhalay ee meesha ku wada nool in dagaal sokeeye laga rido. Maalin dhowaanta waxaa soo weeraray ciidamo la yiri waa mariniska oo degan magaalada Mayd, kuwaasoo inta dharkii dareeskii laga bixiyey dareys kale loo soo xiray, dhar shacab ah si ay weerar ugu qaadaan walaalahoodii meesha lahaa, dad deegaankii iska jooga, xoolahoodii dhaqanaya, guryahoodii jooga, dhib aan diyaar u ahayn ayaa weerar lagu fuliyey. Weerarka waxaa ku dhintay dad lagu qiyaasay ilaa 6 qof, dad reer guura ah oo meesha jooga 17 qofna waa lagu afduubtay. Dadkii markii la afduubtay waxaa loo geeyey maamulka jooga ceerigaabo oo lagu wareejiyey, saxaafad baa la qabtay. Dadka waxaa laga dhigay inay yihiin askar Puntland ka timi, waa la ogyahay inaanay ahayn askar Puntland ka timi, waa la ogyahay dadkii deegaanka u dhashay inay yihiin, waa la ogyahay reer guura inay ahaayeen, waa la ogyahay inaanay dagaal ku jirin ee gaadmo lagu qabqabtay.
waxa halka nasiib darro ah nin boqor sheeganay runtii oo anigu aan maqlayay hadaladiisa oo yiri dadkaasi waa dad askar ka tirsan Puntland ah dadkii la dhashay ah dad uu wada garanayay oo abti habro wadaag ilmaabti ay yihiin isagoo dadka ka dhigayay inuu isar ahaan ku fogaanayo oo uu leeyahay Puntland bay ka tirsan yihiin markii dambana uu lahaa sidii la sheegayba isagoo jeejeeska wata Puntland bay ka tirsanahay hadii maamulka Hargeysa ay dhab ka tahay wixii meesha ka dhacay inay dhaxdhaxaad ka yihiin dadkii ku wareejiyay dadkii la soo qafaashay ee maleeshiyada ahaan oo ay qabqaban lahaayeen iyagoo u arkaya inay khald sameeyeen laakiin gudoomiyaha gobolka Sanaag ninka sheegta waa uu ku hanbaliyay wuxuu yiri waa ku mahadsantiin inaad nagu soo wareejisan taas waxay cadeynaysaa wixii meesha ka dhacay in raali laga yahay maamulka iyo ciidanka iyo madaxtooyada Soomaaliland qorshahan ay wadeen dabadeena ka riixayeen ciidanka meesha soo weeraray ee dharka bedeshay waa marines waxa tababaray dawladda Ingiriiska waxaana ugu tala gashay in lagaga hortago waqtiyadii laga cabanayay burcad badeeda imkana waxa loo adeegsanayaa beelo dhulkoodii degan in lagaga qaado dhul durugs lagu sameeyo oo lagu barakiciyo dad kale meesha lagu abuuro marka ugu horeysa waxaan leeyahay dawladda Ingiriiska meel kasto safaaradooda meel kastaba ha ahaatee inaanu cambaareynayno ciidamadii aad tababarteen inay noqdeen wixii aad u abuurteen waxaan ahay inay isticmaalayaan oo dad dhulkoodii la doonayo in lagaga barakaciyo in loo adeegsaday hawsha aad u tababarteen ciidankii waxaan kaloo halkan rabaa inaan baaq uga diro dadka reer Maakhir ee dega gobolka Sanaag iyo Hayland ee dibadda jira aqoonyahanka dhalinyarada haweenka waayeelka waxa cad oo maragma doonta ay muddooyinkii dambe gobolkan Sanaag la ogaaday resource-ka faraha badan ee ku jira oo saddexii qoyskiisa oo shirkado Taiwan iyo shirkado shisheeye wata inay gobolkii u tashadeen heshiisna ay yihiin heshiisna ay ku yihiin qoloba intay gaadho inay qabsato waxana maanta cadeyn u ah ciidamo ka socda Somaliland inay hadda ku soo durkeen gudaha Sanaag soo galeen qaar armale lagu sheegayo yubba qaar ka soo dhaqaaqeen hadafta muddisheeda lagu sheegayo ururka haweenka qaranka ayaa baaq waxay u direen siyaasiyiinta Soomaalida ee ku sugan magaalada Muqdisho inay heshiis ka gaaraan dhamaystirka heshiiskii 17ka September idin sheegayaa meesha aan soo marnay meesha aan socono hadaad moogtihiin waa hadaad moogayno markii aad naga qaadaysay waa istaagaysid idinka inaad heshiistii ogaa markaa shuruudu isku tagtay waa ishumisiin waa islaantaan laakiin waxaan ku dirsan waa dangaar maanta wax ka dambaysa ma soconayso ilaahay subxaana qaadir abshir waxaan ka hadnaa laba maamul gobolada banaan ku istaageen laaliisa kama yeeleen maxay guryooda uga soo tageen midna Jubbaland muxooga imaada midna Puntland muxooga imaada hadduu ka shaqaynaynin dhibaatada Soomaaliya hadduu ka shaqaynaynin oo uu soo dabaalnidada dhammaanayo abaara socoto waxaa socota xanuun corona virus ayaa ka carreyna ayaga maa ka carreyna mis corona virus ka carreyna ayaga maa ka gabanayna mis corona virus ka gabanayna ma yeelayno inaan cudurka ay nagu beereen corona virus ayaga ka daran waa inay shirka ka qayb galaan waxay baaq u dirayaa dowladda iyo maamul goboleedyada in ay ansixiyaan sharcigii in ay ogolaadaan doorashada in doorasho la aado ay haweenka Soomaaliyeed baaq u diriyaan waxaa loo baahan yahay haweenka Soomaaliyeed maanta waxay rabaan nabad meel aan nabad lahaynna nolol ma jirto haweenku ma rabaan inay barakacaan dhibka hadduu soo saaido waxaa imaanayaa nabad la'aan doorashooyinkaas dowlad goboleedyada Puntland madaxweynayaashooda iyo Jubbaland waxay ka ahaayeen hawlihii la soo maray goobjoog gaar ahaan heshiiskii 17-kii bisha September labadii lagu kala saxay dadka Soomaaliya oo gacantooda ay ku qoreen arrimahaasi oo dhan maanta waxay isugu soo biyashubatay in iyagoo jooga magaalada caasimadda Soomaaliya aysan shirkii loogu talagalay inay ka qayb galaan ay ka biyad diideen arrintaa haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan uga xumaanay wayna damqisay waayo wax laysu diidaa maanta ee dalka Soomaaliya ka dhici karaa ma jiraan waayo dalku waa naga dhexeeyaa
wasiirka kalluumaysiga xukuumadda soomaaliya cabdulaahi bidhaan iyo xeeraryaha guud ee soomaaliya ayaa si wada jira xadhigga uga jiray xafiis lagala soconayo gaadiidka badda ee isticmaala badda soomaaliya. yaa badda ku jira baddeena markasta waxaa la yidhahdaa kalluumaysato oo sharci darraa baa ku jirta. maraakiib tiro badan oo hadda ka horna aan soo riboot garaynay oo aan waraaqo ka qoray maraakiib ay leeyihiin iraaniyiintu, maraakiib ay leeyihiin yemaniyiin. haddana maanta aan rabno inaan soo aan saxeexno maraakiib kale oo dowladda Masar ay iska leedahay oo tiro badan oo badda Soomaaliya ku jirta oo sawiradeedii aan hayno, press releaskiina uu diyaar noo yahay. waxaan kaloo ku daba jiraa maraakiib iyagana ay leeyihiin waddamo waaweyn oo ay ka mid tahay India, China ka mid yahay, Spain ka mid tahay, oo iyagana xogtooda rasmiga ah iyo sawiradooda iyo meelaha ay taagan yihiin aan helo. markaan helo aan idinla wadaagi doono. waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro dhammaan maraakiibta wasaaraddu ay siisay shatiyada, laakiin jebinaya oo khilaafaya shatiyadii la siiyey oo aan raacin regulationkii loogu talagalay, inaan halkan uga diro degniin ah in wasaaraddu ay hadda la timid monitor systemkii lagu monitor garayn lahaa activity-yadaas xafiiska xeer-ilaalinta iyo law enforcement agencies-ka Soomaaliya ay diyaar u yihiin in wax kasta oo wasaaradda soo report gareyso oo sharci darro ah inay la xisaabtamayso. gudahaan dhegaystayaal barnaamijkii caawisnimo ee caawa ee dal jir caawa waa naga intaa tan iyo kulan dambe waa cabdixakiin.